habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka kulmiye kuwaad ugu doorroona caawa dawladda Mareykanka oo hub farabadan ugu deeqday dawladda Soomaaliya hukoomada Soomaaliland oo sheegtay in deegaanka Salaxley laga helay ciil shidaal wasaaradda Gaashaandhigga oo sheegtay in ciidamada dawladda ay rasaasta ku iibsadaan qaad golaha aqalka sare oo maanta dood adag ka yeeshay xirosaadka aqalka sare taliska militariga qaybta 43aad oo sheegay in dhawaan abaabulka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabi doono deegaanada maamulka Jubaland iyo doorashada baarlamaanka dalka Myanmar oo ka qabsoontay maanta oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena waabeen ahad taariikhdan ay ku beegan tahay 8da bisha koobaad 2023ka qodobadaasi oo faafasan waxa la diyaariyay Cabdiraxmaan Sheekh wa maasanta Farxaan Maxamed Hussein warso saaleena caawa markala habeen wanaagsan dhigaysiil ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqashay noo intaasii ka faafasan dawladda Mareykanka ayaa hub ugu deeqday dawladda Soomaaliya xilli ay dagaal adag kula jirto Al-Shabaab wariyeena Sekriye Maxamed Salaad ayaa warkan faafaynaya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnaha beesha caalamka uu ka dalbaday inay garab ka siiyaan dawladdiisa dagaalka ka dhanka ee lagu jira Al-Shabaab ayaa wasiirka Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu hub iyo saanad ciidan uu kala wareegay dawladda Mareykanka wasiir Jaamac ayaa sheegay in markii dawladda Mareykanka ay aragtay dagaalka xoogan ee lagu jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ugu tala galeen hubkan iyo saanadan ciidan ciidamada xoogga dalka hubkan iyo saanadan ciidan ayaana si gaar ah waxa loogu tala galay ciidamada danab ee xoogga dalka kuwaas oo toobar Mareykanka gacanta uu ku hayo danjiraha dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha salaamu alayhi wa rahmatuhu wa barakatuh salaanka badigeeda maanta waxaan isugu nimid in halkaan aan kula wareegno agab ay dawladda Mareykanka ugu talagashay ciidamadeena qalabka sida gaar ahaan ciidamada danab oo xaqiiqdii muddadii dagaalkan qawaarij lagu jiray oo sanadada tirada badan ahaa ay noo ahaayeen garab na garab taagan ayna maaragta caawinayeen ciidamada danab iyo guud ahaan dawladda Soomaaliya qayb kala duwan ay caawinaad ka wadeen agabkan maanta hubka ah maaragta supportiga ah oo ciidamada qalab nooc kale duwan oo halkaan yaala wuxuu message u yahay adduunka in Soomaaliya ay xaaladeedii wax badan iska bedeleen wuxuu message u yahay in Soomaaliya ay hor u dhaqaaqday wuxuu message u yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in wax walba oo agab ah lagu aamini karo sidaas daraadeed waxay qayb ka qaadan doonaan agabkan la dagaalanka khawaarijta ee Al-Shabaab ee rugaadisay dalkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dawladda Mareykanka oo u garatay in ay Soomaaliya xaaladan adag ku garab istaagto kuna kaalmayso agab ki loo baahnaa oo weliba ah hub in ay ugu deeqdo dawladda Soomaaliyeedna fariin kale oo muhiim ah ayay noo tahay iyo garab istaag saaxiibtinimo deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa Al-Shabaab sanado badan ay maamulayeen ayaa laga la wareegay Al-Shabaab iyadoo wulina uu socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaana xusid mudan in dhawaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka ee uusan wali ka bilaaban dagaalka Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka ay ka bilaabi doonaan ayaga oo kaashanaya kuwa deegaanka dowlad goboleedyadaasi ayaana waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubaland oo hadda socda diyaar garowga ugu dambeeyay ee deegaanada dowlad goboleedyadaasi ay ciidamada xoogga dalka ay uga bilaabi lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dowladda Mareykanka ayaana waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada ciidan siiya Soomaaliya Maxsan Sikriye Hukoomada Soomaaliland ayaa sheegtay in deegaanka Salaxley laga helay ciil shidaal
warkan waxa faahfaahinaya wasaaradda caawa farxaan maxamed xuseen Hukoomada maamulka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay in deegaanka Salaxley laga helay ceel shidaal ah kadib baaritaan uu sameeyay maamulka Soomaaliland iyo mid ka mid ah shirkadaha baara shidaalka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee hukoomada Soomaaliland oo maanta la hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Salaxley ayaa waxa uu sheegay in baaritaankii hordhac ahaa ay ka qaadeen ceel laga qodayay deegaanka Salaxley ay ogaadeen in uu ceelkaasi yahay shidaal isla markaana dhawaan ay ka howlgali doonto shirkadda hadda gacanta ku haysa ceelkaasi wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaankaasi ay iska kaashadeen xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda gacanta ku haysa ceelkaasi halka ku horeysiinaya waa bushaaro waa soo ah mahadnaq baahoodii ka soo baxay jawaabtiisu waxay noqotay inu baasro ku jira meesha wadankeena ila kulli sagal boqol iyo lix iyo kontonkii baasro baa laga doonayay waxa ugu dambeeyay shirkadan imikay nala joogta ee ka mas'uul halkan ba hadhamal iyo barigaba oo imikay 17 kii sano oo u dambeeyay ku mashquulsanayd saraariye togdheer iyo gobolkan iyo hareeriisa ilaa bal gobolni oo yaduna hargeysa 17 ka sano waxay raadinaysay baarool inay xaqiijiso meel walaaxsan bay u maraysay sanadkan bay bilaabayeen in ceelkii qodaan ilaahay wuxuu na tusay 17 ka sano waxay doonayeen in baahda ilaahay ka soo saaro imika waxay maraysaa shirkadda ganaal iyo OPEC Somaliland in sanadkan imika bilowday ay ceelkii qodaan inu sida ugu dhaqaysaa badan noogu hanuuniyo inaynu ka wada jirna la soo baxna khayraadka dhulkeena ku jira ee intaas oo sanadood aynu maqlanay uun hadalka wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliland ayaa wuxuu imaanayaa xilli dawladda federaalka Soomaaliya dhawaan ay ka hadashay shirkadda shidaalka ee baaritaanka ka wada deegaanada Soomaaliland iyadoona dawladda shirkadaasi ugu baaqday in ay joojiso baaritaanka ay ka wado deegaanada maamulkaasi Maxamed Farxaan Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dawladda ay rasaastooda ku bedeshaan qaad wariyeena Axmed Saliix Saciid Axmed ayaa faahfaahinaya Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada militaryga Soomaaliya ay iibsadaan hubkooda si ay qaad ugu bedeshaan afayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya General Abdullahi Cali Aanood oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in sababaha fududeysa weerarada shabaabku ay ku qaadaan xariyaha militaryga Soomaaliya inay tahay in ciidamadu ay iibsadaan hubkooda isagoo sheegay in talisku arintaasi uu kala dagaalamay ciidamada isla markaana la amray saraakiisha inay qaadka ka joojiyaan askarta horta inta badan dagaalka waxaa la qaadaa qof iyo geed ma kala kala karto laakiin ayagu waxay dagaalka soo qaadaan 9 saac toban saac haydana waqtigaas waa waqtiga dhalinyaradu meesha joogtay chaadka ay cuntay oo ay ka saaxatay chaadku waa shabaab laftigiisa shabaab kala chaadku waa midka u sahla aan cadawgu inuu ku gaado laannu waxa weeyaan waa laba qaybo chaadku mid markii deegaan la qabto ganacsata keento ciidanka u keento kaas dhibaatada uu leeyahay waxa weeye in ciidanka chaadka la cuno habeenka 9 saac la wada saxdo la daato marka labaad wuxuu leeyahay in sirto baxdo noo ma telefoon meel kula hadlo iska tago telefoonada smartiga ila askarta dhawr inta isugu yimaada ay fiirsadaan facebookyada iyo magaciisa iftiinkiina uu baxayo marka labaad marka 10 saac 9 saac 10 saac la gaaro hal qof oo soo jeediyo chaad cunay ma jirto wala saaxanaya arin kale oo ka khatarsan baa jirta chaadka ganacsiga lagu geeyo meesha dhalinyarada meesha joogta oo ciidanka cadoonka shacabka iyo madaxweynaha kulligoodba nin mar walba chaadka lacag ku haysta ma jiro markii chaadlayaashu meesha geeyaan waa la qarinayaa waan si sheegayna madaxdana waa u sheegayna waxaan leeyahay rubuca chaadka waa 5 xabbadood shanna macdu ku dilnaayd qaybta chaadka ah waa marduuf barkiis 10 xabbadood marduufku waa 20 xabbadood markii ciidanku uu muddo chaadkaas ururka dhaba guutaa meesha degan chaadkaas ay muddo ku socdaan maalinka dambe rasaastaas kulligood ashaa baa gaaraysa ashaa baa laga dayaa codkaasi waxa uu dambeeyay warkii wariyeena Axmed Saciid Axmed markana
golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay xorosaadka ay leeyihiin golahaasi. Shuuay Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya. Gudoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo weeliyey gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha Cali Shaaban Ibrahim ayaa maanta shir gudoomiye kal fadhiga labaad kulankiisa shanaad oo ajendihiisu ahaa si wadida ka doodista xeerosaadka golaha aqalka sare. Qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare oo rafadiyeenka la hadlay ayaa sheegay in xeerosaadka aqalka sare wax badan laga tiray, waxayna gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ka dalbadeen in sidii hore lagu soo celiyo xeerosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Farqada labaad waxay leedahay ansixinta wax ka bedelida iyo diidmada sharciyada la horkeeno golaha si waafaqsan qodobada 82 iyo 83 ee dastuurka. Faqrada labaad taasi sheegaysa wuxuu leeyahay waxa mideeyna 2 iyo 3 waxay leedahay xurinta hindisa sharciyeed marka maadaama ay laba ujeedo kala leeyihiin lama mideyn karo. Qodobka labaad awoodaha golaha waa maalintii hore ka hadalay waxaana halkaa in awoodihii la tiray lagu soo celiyo oo ah farqada 12aad iyo 12aad qodobka labaad ee awoodaha waa la xisaabtanka iyo kuurgelida hay'adaha heer federaal si loo hubiyo habsami u fulinta sharciyada dalka la xisaabtanka kuurgelida iyo habsami u fulinta shuruucda dalka ee hay'adaha hoos imaada dawladda xubnaha ka dawladda federaalka ee waxa lagu sababeeyay oo gudiga xeerosaadku ku soo sababeeyeen markay tireen inaanay waafaqsanayn dastuurka laakiin waxaad moodaa in la hilmaamay waxa qodobka 71 ee dastuurka ayaaba si cad u sheegaya in aqalkani uu matalo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka. Horta qodobka labaad faqrooyinka la xadfay oo labaadkii saddexaadka la isu geeyay waxaan ku waafaqsanahay Senator Deeqa, labadoodu waxay kala muujinayaan laba awood oo kala madax bannaan, la iskuma dari karay sidoodii ha loo daayo. Waxaa intaa la jira isla qodobkaas waxaa la tiray awoodihii aqalkan uu lahaa oo qodobkaasi sheegayo dhan waa la tiray oo hadda maxaa la yiraahdaa labada senatorba ay aad u sharxeen. Anigu waxaan qabaa awoodaha sida ay yihiin loogu soo celinayaa. Haddaad wax noogu soo dari kartaan khayr laadin siiye wax ku soo dara, laakiin dee intii aqalku uu lahaa baad ka tirteen, ha ka tirin inaan idin dhihi lahay ku soo celiyo. Taa marka waa intaasaan leeyahay. Geesta kale gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo gabagabada kulanka hadlay ayaa sheegay in ay dib isugu soo laaban doonaan 10 qodob ee ahayd inaynu ka doodno waa inoo dhammaatay sida muuqata. Waxa kaliya soo jeedinayaa waxa weeye waxaan rabaa gudigu inuu si fiican doodihii la soo jeediyey uu inoogu ururiyo oo ay noqonayso marka aynu gabagabaysan doono inay noqoto wixii talo iyo isbeddel ee la soo jeediyey inay noqoto inaynu ansixinno oo u galo xeerosaad. Senatarada aqalka sare ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa dib u eegista iyo sixitaanka xeerosaadka golaha aqalka sare iyadoo maanta doodoodu ahayd mid aad u kulul. Taliska militariga Soomaaliya qaybta 34-aad ayaa sheegay in dagaalka dhana Al-Shabaab uu dhawaan ka bilaaban doono gobolka Jubada Hoose. Wariyeena Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa. Taliyaha ciidanka militariga qaybta 43-aad ee deegaanada maamulka Jubaland, Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, ayaa maanta tagay degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Jubaland. Taliyaha oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in halkaasi uu tagay abaabul ka dhanaha Al-Shabaab, isla markaana dhowaan ay filayaan inay dagaal ka bilaabaan Al-Shabaabna ay ka saaraan deegaanada in muddo ah ay maamulayeen, isaga oo shacabka ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidii aan uga sifeyn lahayn deegaanka Khawaariijta, taas aan u nimid ciidanka la hadli doonaa. Ciidankan waa ciidan tababaran oo u diyaarsan raba inuu Khawaariijta la dagaalamo, aniguna waa ku boorinaynaa. Intaa waxaa noo dheer, maadaama gobollada kale ay ka socdaan howlgallo Khawaariijta laga adkaaday lagu cidhib tirayo, annagana waxaa naga go'an annagoo isu diyaarinayna howlgalladaas oo kale sidii aan u xorayn lahayn Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe bay naga go'an tahay. Waanu isu diyaarinaynaa, diyaar baanu nahay. Waxaan ku rajaweynahay dhowaan inaanu baxno howlgallo Khawaariijta
digi mad masakiinta iyo maalkoodii xalaashatay inaannu ka qabanno dadka u aqoonay inaannu ka horeyno yaanu diyaar u nahay qaybta afarta saddexaad meel kasta joogto ama gedo ama jubbada hoose oo kismaaya iyo dhoobley oo haddaanu joogno diyaar waxaan u nahay inaannu khawaarijta ka saarno deegaanada ay aftuubka ku haystaan intaasaan u yimid insha allahu tacaala waanu hawlgalaynaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dawladda dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo al-shabaab ulu waxaa dhageysanaysaan warka habeen ee idaacadda kulmiye markana wararkii dibadda codbixiyaasha doorashada dalka Benin ayaa maanta u dareeray doorashadii baarlamaaniga ahayd iyadoo markii uu horeysay iyo mucaaradka ogolaadeen inay ka qayb galaan doorashadaasi madaxweyne Talon ayaa ka noqday ballanqaadkiisii ahaa inaanu mar dambe tartami doonin isla markaana aanu ogoleyn in dalkaasi uu ka dhaco qalalaase codbixinta maanta waxaa codeeyay qiyaastii 6.6 milyan oo ruux kuwaasi oo xaq u helay inay doortaan 109 mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalkaasi natiijada horudhaca ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo 11 bishan Janaayo gudaha urkiyabeenna waa nagaynta